wiilkan oo dhashay dalka hindiya waxa uu go'aansaday inuu caabudo sawirka Donald Trump ee madaxweynaha dalka Maraykanka waxaanu si lamid a u caabudayaa sida buujaa oo ka mid a diinta hinduuga wiilkan oo muujinaya dabacsanaan iyo addeeceed siduu markii horeba khuraafaadkiisii hore uu caabudi jiray oo kale isagoo ku dul ooyaya sawirka Donald Trump ayaa waxa uu yidhi dadku waxay ugu yidhaahdaan u weelayay laakiin uma jeejiyo oo caadi ayaan ahay waxay inta badan ii dalbaan in la geeyo goobaha dhakhaatiirta cilmi nafsiga balse waxaan ogahay inaanan waxbana aanan u baahnayn wiilka qoyskan dhalay ayaa uga yaacay guriga iyagoo hadda jooga mid ka mida guryaha caayiladooda maray ka sheekaynayeen wiilkanna waxay leeyihiin waxa uu sitaa sawirka hadduu meel kasta aadayo wuxuu ku ooya sawirka Donald Trump dabcan ma joojinayo caabudidda iyo sida buujaaga ee uu samaynayo mar kasta sawirkan mar kasta uu tegayo dukaanka iyo beerta waxa uu ku dul ooya sawirka Donald Trump si kastaba haatee Donald Trump sida la wada ogsoon yahay waa madaxweynihii dhowaan loo doortay dalka Maraykanka oo ah kii beddelay madaxweynihii hore ee Barack Hussein Obama Donald Trump waa madaxweynaha haatan talada dalka haya ee waddankaasi Maraykanka Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Koob Telefishinka Badcas 24 Hargeysa